waxa jira farx u dhexeeya jacaylka kaa tegaya weliba adigu u xanaaqsan iyo jacaylka kuu imaanaya habeenka sakhbarkiisi uu kuu yidhaahdo iska dhigtooda maalinteedina kaama tegaya adigoo xanaaqsan welibana indhahaagu ay ilmu buuxisa khilaafaadka labada ruuf dhex mara maaha oo keliya khilaaf ee waa khilaaf lagu kala garanayo bosishinka iyo booska aad ku leedahay kulugta dadka aad jeceshahay kitaabka adham sharqaawi ee assalaamu calayka ya saaxiib